مسؤولين كسرت وزارة وحبرشة الصومالي لأن أورك عيو قدميها وزارة وحبرشة واحدة برقة أي مجال ذهر جيسا حسين عبدي إيو قاسمها تكسية أساسية رحمة آدم جديد أيامان تكرمر كتجين قار كمدة تكسية هوسة لحي صريح أي مجال ذهر جيسا يدو أرد تكسية سنة كترين امتحان كتيرم كير وزارة وحبرشة الصومالي لأن أي سنة كني سو كرسي qorshayaal cusub kuwa soo ardayda lagu barayo qaabka ay ula qabsan lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah ee soo socda waxaan halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ay maanta booqdeen mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland waxaan soo booqday gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari Maradjeex iyo gaasimeesha ka socda wasaaradda waxbarashada nagaasimeen raxma ay ka mid tahay macallimiinta dugsiga iyo maamulka xigeenka iyo maamulka waan dhanahay waxa halkan ka socda imtixaanka teermka koowaad 2018-2019 gudoomiye sida aadna shirka nagula gashayna aad nagu amarteen ardayda si fiican aan u ilaalinay mobiladii qashka waa la joojiyay waa la mamnuucay macallinka staheegan buu xayuu galay calaa ardayda la fadhiya form 4 ka waxay galeen imtixaan tijaabo aad u adag waxa weyn waxaan ka qaadnay ku u dhigma kan form 4 kan wasaaradda ay qaado kale sida aad nagu amartay aad tiri imtixaankaana ardayda calaa ardayda Afghanistan kan waxaan cala ardo Afghanistan qaabka loo qaadano waxaan noo qaadna qaabka loo qaadano waxaan noo ilaalna sidoo kale ayaan noo ilaalnay waan aragtaa gudoomiyagaas ma kusoo dhawaada waxaan saaka ku jirnaa imtixaankii teermkii ra ardada halkan fadhida waa ardadii fasalada 8aad nim halkan waxa ku jira waa 13 hablood iskuulku dhismiisu wuxuu ka kooban yahay 12 fasal 12 ka fasalba kaliya waxa saacada aan joogno ku jira ayro kaliya ayr sanadkan naga baxaya waa 200 oo 2 arday la 189 arday baan naga baxaya 39 hablood iyo 105 inamood baan naga baxaya tirada inta leeg baan hayna imtixaanka hadii ardayda badanka lagu baraarujiyo in kay qaato wasaaradda waxbarashadu oo imkaanu si barno inay iska qashaan oo ay jiljirix ku bartaan hadhow kaana uu ku adkaanaya marka maanta waxaan ku sii toobaranay imtixaanka shahaadiga soo socda insha Allah dalalaha inena ka baqan ardaydu wasaaradda waxbarashada qaadii tan aan go qaadin waa iskuulid ardayda waxa weeye 2 page waa weer sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardayda imtixaanka ku jirtay ay maanta soo booqdeen mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ardayaan waxaan arkaa si fiican aan arkaa salaam naga qaadayo waayo maanta hadii san la nasiidin la imtixaanka aan ka gudbanay oo yaba dhibaatooyin uu keenay sidaa ka hadlo imtixaanka san arma aad iyo aad baan maanta ku raacsanay imtixaanka waayo waa tusaale waxaan isugu yeedhay imtixaan fowra oo lagu soo socdo haddaan nahay kuntu laba sano kadib marka tan waxay tahay inaan usii toobarnay imtixaanka fowrka ee geli imtixaanka waxaan gelinaa maaddo xisaaba maasha Allah in horta arda walba soo akhristay ama soo daawbartay ayuu la imanaya in qofna waa moogala sida warkaysan kili kili aanu fadhinaa waayo waxa la eegay arda walba heerku maanta taagan yahay ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland haynu saaka ujeedadeedu ahayd inaannu soo kormeerno ardaydii imtixaanaadka gelisay naqliga ah ee u sii toobaranaysay imtixaanaadka shahaadiga ah waxaanu soo marnay dhowr iskuul waxyaabaha aanu kormeerinay waxay ahayd fariin aanu dirnay ama aanu sheegnay maamulayaasha dugsiyada dhammaantood gobol ahaan agaasime oo ahayd bal in imtixaankan dhibtan naga haystay imtixaanaadka shahaadiga ah in ay bal aynu ku soo yareyno inu ku soo toobarno ardayda fasalada hoose hadduu secondary yahay iyo haddii uu dugsi hoose dhex yahayba maamulayaasha waxaanu kala qaadanay qoraal iyo awaamir baanu kala qaadanay ah sidii imtixaanaadka ardayda loogu adkayn lahaa xagga sixidda iyo dejinta iyo qaabka imtixaanka loo geliyaba maanta waxaan kormeer ugu soo baxnay magaalada Hargeysa qaybta bariga oo hoggaamiyo gudoomiyaha waxbarashada bariga annagoo u kurgalayna maadaama ay tahay waqtigii imtixaanaadka naqliga teermkii koowaad lagu jiro
ardayda systemka wax looga qaadayo iyo siday u arkaan waxbarashadoodii iyo bal heerka ay marayaan, sababtoo ah ardaydan markay aidka soo gaadhaan unba imtixaanka waxay ku baraarugaan aidka, sababtoo ah marka hore waxay ku soo gelayaan waxa weeyaan in ay ku fadhiyaan sidoodii hore iskuulka ku dhiganayeen. Markaa systemkii waa la bedelay. Maanta waxaa looga qaadayaa ardayda in arday iyo kursigiisa iyo warqadiisa iyo xaashidiisa. Waa Khaalid Cismaan Ibraahin, Sum News TV, magaalada Hargeysa.